وفد هوجاميني وزير كحجينك ورفافينتا دقنك يدلحيس كي دولة فدرالك الصومالي عبد الرحمن يوسف عمر العدالة إنه كويلين حمنك ترسم بارلمانك دولة فدرالك الصومالي وقصو عن ببحي دقمدة عدا هذا يا سوقاري دقمدة بحضي قبل كي القدود معمولك دقمدة بحضو سراكيش عيدا كحوق قدالك يا كسوغن دقمدة بحضي ديقان هذا هوسي مادي وحقرتك دقمدة أي كسو دوي قدها دقمدني أنت سكت بوفدك يا كل ملقاتي maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka dawladda federaalka ee ku sugan degmadan iyo deegaanada hoos yimaada oo maalmihii la soo dhaafay ay ka wadeen abaabul dagaal ka dhana xubnaha ka tirsan ururka al-shabaab waxayna ka wada hadleen sidii deegaanada hoostaga degmada baxday ay ku sugayeen al-shabaab looga xoreen lahaa isla markaana saraakiisha ciidanka iyo ciidamada dadka deegaanka oo garab ka helaya cutub ka tirsan daraawishta galmudug ay u bilaabi lahaayeen dagaal ka dhana al-shabaab oo looga xoreenaya deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ay ka arimiyaan wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska عبد الرحمن يوسف عمر العدالة أيها دنكي سواحة وشيغي إن مهم تاين لب الله ودقال كدنا على الشباب إسلام أركانا دق مدن دقان ده هوسي مادا لقب الله سيدي الشباب لوغو حرين لها حلي بان سابر نور شوريا وقيبكا وفدقان أيها واحة وشيغي إن مهم تاين لقرب استاقو دادك دقان كيسكو ديارين لدق علامان على الشباب واحة ونشيغي إن سراكيش عيدا كحوق قدالك وتدبادي لصور دافي abaabul dagaal ka dhana al-shabaab ka wada gudaha deegaankani inay bilaabaan sidii deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud looga saari lahaa al-shabaab wafdigan ayaa ku soo beegmay xilli toddobaadyadii la soo dhaafay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada dadka deegaanka ee isku diyaarinayeen dagaal ka dhana al-shabaab waxa uuna safarkani qayb ka noqonayaa abaabulada dagaalka ka dhanka al-shabaab ee laga dareemay degmada Baxdi iyo deegaanada hoos yimaada Haashim Omar Xasan raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle deegaanada Galmudug shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha